war ka soo baxay taliska milatariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa lagu xaqiijiyay in howlgal qorshaysan oo laga fuliyay gobolka Shabeellaha Hooseyna gacanta ku dhigeen kayd hub iyo agabyo kale oo ay ka mid yihiin baasaboorro, isla markaana ay leeyihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ciidamadu ay beegsadeen goobtan ay ku kaydin jireen hubka, sida lagu sheegay warka ka soo baxay milatariga Soomaaliya. ciidanka kumandooska Danab ee milatariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan oo laga fuliyay qaybo ka mid a deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, in ciidamadu ay si gaar ah ugu qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyo sidoo kale kayd hub oo lagu qarinayay god ku yaala deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen agabyo shabaabku ay isticmaalayeen oo ay ka mid yihiin cajalado, buugaag, iyo sidoo kale baasaboorro ay leeyihiin xubno ururka ka tirsan. Sawirada ay soo bandhigeen taliska ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa waxaa ka muuqanaya baasaboorro iyo agabyo kale oo lagu qoray qaarkood qoraalada dusha ka saaran farta carabiga, waxaana milatariga Soomaaliya uu xaqiijiyey in agabyadan ay ahaayeen kuwa loo adeegsanayay qalqalgelinta ammaanka waddanka, iyo sidoo kale waxay ugu yeereen marin habaabinta bulshada. Taliska milatariga Soomaaliya ma uu xaqiijinin magacyada iyo sidoo kale darajooyinka ay hayaan shaqsiyaadka la qabtay, kuwa baasaboorradooda iyo dokumentiyadooda lala wareegay, iyo sidoo kale xogta ku kaydsan cajaladaha iyo agabyada kale ee ay gacanta ku dhigeen. Awelin Dhacdasiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalila.